iskaashatada gaadiideeda waaweyn ee Toofiiq ayaa cabasho ka muujiyay mukhalisiinta alaabta ka saara dekedda magaalada Berbera, kuwaas oo ay kaga cawdeen marka ay rarka saarayaan containerska gaarwaadhida tareenlayaasha inay ka qaataan $100 oo khidmad ah. Waxayna sheegeen inaan mukhalisiintaasi marka dambe gaadhigaasi dhaco, khasaarahana aanu la qaybsan doonin wax ka midna aanu bixinin. Waxayna soo jeediyeen in mukhalisiintaasi gacanta dhexaha ay meesha ka baxaan, isla markaana ururka mukhalisiinta iyo weliba ay wada shaqeeyaan ururka gaadiideeda waaweyn ee Toofiiq heshiisna uu dhex maro labada xafiis ay ku wada shaqeynayaan. Geesta kale waxa ay ka cawdeen shirkadda dhisaysa wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbero ay kaga cawdeen marka ay wadooyinka dhisayso goobaha ay wadada u duudo inaanay si wanaagsan uu gaadiidka waaweyn u mari karo aanay u dhammaystirin, isla markaana weliba marka gawaadhidu dhacdo wax caawimo ah weeshashkooda iyo cagafyada goobahaasi jooga aanay siinin ay lacag weydiiyaan. Nimankan kale eran iska ah horta sidan Soomaaliland ku nool shabaan anagu samaynaa waxaanu samaynaa isku daalacnaas kara waxaan ka qaadanaa containerkan ilaa Hargeysa $650 $650 nimankii kalaarinska ahaa waxay doonayaan ay goostaan $100 $14 xafiiska anaga goosta $14 xafiiska goostana annagaa sii kala baranno qayb baa dhigaalno oo wixii adeegaan ku qabsanaa iyo servisa. Gaarigan $650 kiradiisa waxba lama siin wax horumarina, shidaalkiisi waa sii amaahday amba bixiisi wuu sii amaahday bila farsadu ku sii jiray. Waxa dhacday markuu halkan marayo qolada wadadu wadooyinka way leexiyeen, haadaamay sameeyeen abdaalagteeda dalcadaan baabuurtuba ka bixi kareen. Dalcaddii waxa dhacay inuu gaarigii dib uga soo noqday, dib markuu uga soo noqday gaarigii uu dhacay macal kontinerkiisi waa qalimay. Qoladii wadadaanu tagno waxaan nidhi horta gaadhi baanu kaxaynay soo socda, alaabtii baanu kaga gurnay, alaabtii Ilaahay wax ma yeelin, hal shay kuma jabin. Qoladii wadada waxaan ku wareysanay, waxaan nidhi weesh nagu caawiya, weeshashka waxay noo jiraan 100 tallaabo 10 cishaanu baryayni wax weesha way nagu caawin waayeen. Waxay nagu caawiyeen cagaf, cagaftii dhaamashka ayay noo geysatay, see washaahayd kontinerka ayay naga daloolisay. Adoloolisa kontinerkii wax halaala waxaan u raacnay ma jirto, halkan oon haddana keenay gaadhigii mukhalaska, haddana wuxuu soo istaagay gaadhigii isagoo $1 aan ka bixin laba gaadhi oo kale inuu kiradoodii qabsado oo yidhaahdo aniga kontinerradii baa deebaasha layga sii dhigo aniguna labadaa kira gaadhi ee kale ka kiraystay kiradoodii waa qabsanaya, saddex qof oo kale isku sii maray. Halkanay dhibaatadii taalla iminka, waxaanay u taallaa dee qoladii muxuu ahaye gaadiidkay u taallaa iminka dhibaatadii iyo qoladii mukhalasiintaada ayaan halkan isku haysanaa. Aad waxaan deedna u dareensiinayni dee Soomaaliland isku daalacnaasil bay ku dhisantay. Haddii alaabta layga doono iyo kontiinarka dhibaatada marna waa wad marna waa wadeeco, wixii wada gaadhigii makalkaas yaalla waa baabaa. Haddii wadkii haddana layga doono daaniguna $650 ku qaadi maaye, waxaan qiimeysan alaabta ku jirta oo $100 nina yeeli maayo $650 qaana ku qaado annaga waan difaar garayno $10,000 buu noqon doonaa noolku. Markaa waxaan u sheegayaa soofa bal inaa arrinta iyaguna dib uga fiirsadaan, awalba dee may dhici jirin isku maanaan qabsan jirin. Waxaanu ku cabanaynaa qoladan mukhalasiinta shaqsiyan noola isticmaalay, anagu shaqsi ma nihi, waxaanu nahay shirkad baanu nahay, iyaguna waa shirkad. Shirkad ahaan inaanu isu qaabilaa baanu doonaynaa, inaanu wax kala qoranaa baanu doonaynaa, waan annagana qofintu wuxuu naga qaato un dee halka noocaga jugleen keligii. Markaa saasaanu doonaynaa qoladan wadadana waxaanu doonaynaa qolada gaadiidku inay la hadlaan wasaaradda gaadiidka, la hadlaan qolada wadooyinka baabuurta, baabuurta la intaa dherer leega laga duwayo wadada, in meel wanaagsan la geeyo, kii wax ku dhacaana deynayna saacidaan. Saasna waanu doonaynaa raxmaan raxmaan. Anigu waxaan ugu darawalkii gaariga waday cabashada wadada, cabashada wadadan marka ugu hore iska cabanaya lambar kow markii uu dhacay gaadhigu oo wadadii ka bixi kari waayo, way qalluuciyeen wadalcada dhaadheer sameeyeen. Waxay dhibaatadii noqotay inay haddana waxba noo qaban waayeen, waxay dhibaatadii noqotay iyagoo 100 tallaabo noo jira inay noo imi waayeen, dhibtiina iyagaa geystay. Sida dhibta keentay inaan cagaf doonno oo aanu ku kicinno bahalka, nin reer miyo cagaf wata baanu weydiisan markii dambe oo duruufta nagu kaliftay. Dhibaatadaana waxaa aabe u ah wadada samaynaysa shirkadaaba aabow ah, wadadiina way duwayaan, wadooyinkaygii hore wacnaana way naga duween,
كوان قوارض وكبح كرم بسمية كاسي واكي كوبي تمناد ماشي كسر نقطة وإحنا نوما يقبل وإحنا نلنا تدك شركة دا وسمين يسود دا إن الدولة دا نقبل تو أرنت بدي شو وإحنا نقول أنا حق لو ودادي بس سمينيان وحوا جديد هدي ودادي دي لهجاتهم وياه أما تيا يوصل سمينيان لباسك أنتو تو إحنا قبلنا يرجع نقول إيه aan waan noo shaqdoona xukuumadda iyo bara saabka iyo cid walba waan soo mari doona in hadaan dhaqanka noocaas ah shirkadaas naga bedelin anigu ah gudoomiyaha iskaashatada gaadiidada waaweyna toofiq ahna kumeel gaarka doorashada dadihiin doona halkan gaadiidka maanta masuuliyadiisa hayo ay cabatin iyo aniguba cabatin waxaan u haynaa dhibaato ugu ah nimanka kareenan iska ah oo naga qaata gaadiidka ka qaata lacag baada oo service iyo labis baan kugu saarayna lacagna hadal la siiyo $3 anaga waxaan ku qaadaa 610 ayuu gaariga credit tahay hargeys ma kala geeniyo $610 $3 mukhalis baa goostay kareenis baa goostay ururka sorfana waa ku jira anaga ururka gaadiidada toofiq waana ururka la mid ahna hal shakhsi ayaa nagala dhilid gareynaya inuu u ruuxan ala dhilid gareeyo aan heshiis naga dhaxeeyo ayaa waajib ah soorf lacag baan ay qaataa $3 oo itraa waa khidmad service yarta contract gaar ah oo la dhacay service baan wax naga doonayaa in lacagteeda anaga ilaahdaan anaga ku leenahay oo lacagtii iska soo bixiya gaariga waxba kharash alaala kharashu shidaal iyo waxay ku soo shubayaan yela arfaas lacagsi bixinaya ma jirto gaadhu isaga waxba suusi qabaya ma ku soo noqon container-ki waa wey umeedkaaga sido bar saabka waa la hadlay halka ku dhacay aniga waan kala hadlay bar saabku amar wuxuu siiyay qolada wadada wadada ma ku siiyayna wuxuu sameeyay qolada wadada wiishki way yimi lacag keenay uu leeyahay qolada wadadii bar saabku dib hadal baan ku culiday wuxuu yiri amar baan siiyay inuu wadadu waa xaq waxa lagu leeyahay inuu qolada wadadu ay toosisa gaadhiga toositii wiishku uu diiday qoladii wadadu ka wareegtay cagafaa toosisay lacag baan ugu socotay storage inuu containerkii waana lagu qabsadaa waxaan doonayaa qofka personalka ah ee karaaniska ahi ururna waa ka mid yahay horta inuu personalnimada ka baxo ururahaan anagu wixii ka dambeeya dawladdu na soo dhex gasho wali wasaaradda gaadiidku na soo dhex gasho wasaaradda gaadiidka ayaan uga fadhin arka dhibaatada gaadiidka ee danyarta haysata gaadiidka looga fadhiya cagaftu waa tan salkaasi dawladdiisa wuxuu leeyahay $100,000 ayaa kontaynarka lagu sameynaya xaggaas ugu iibana wuxuu yaalaa $18,000 waxa jira $1,800 buu yaalaa halkan isagoo broya halkaana $180 buu ku sheegaya qurba dhibaatada dan noocaasa haysata oo aqoon la'aan bay dadka u haystaan dadkan waxay u haystaan nin darawalo waxba aqoon ay u haystaan halka wuxuu yaalaa storage baan ugu socdaa in leeyahay storage baan anagu ugu socdaa mise ninka mukhaaliskaaba ku socdaa ee karaaniska lacagta isagu nambarkiisa qaatay anigu waxaan ka qaataa $14 $8 baan u dhigaa si gaariga wax noqda loogu qabto $6 ee haray waxaan ku bixiyaa serviceka shaqaalaha iyo adeega shaqaalaha iyo rasiidadooda ayay ku baxdaa haddaba lacagta intaa leeg ayay u qaataan aan waxba ka dabarayn dee xaqna uguma leh dowladda inaan u hoos fadhida inay noo timaado na dhex gasho haddaan qaldanahay aan laga qabto haddii naga qaldan yihiin aan laga qabto.